aba Soomaaliyeed oo madax looga jiro ayaa wiilkiisa ku gowracay magaalada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe habeenimadii xalay ahayd. Waxaa degmada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacay dhacdo xanuun badan kadib markii aba madax looga jiro uu gowracay wiilkiisa. Xilligii uu falkan dhacay ayaa waxaa la sheegay in guriga falkan uu ka dhacay aysan ku sugnayn dadkii deganaa xaafadda, waxaana la sheegay in aabuhu uu tooray ku gowracay wiilka uu aabaha u yahay. Intaas kadib, dadka xaafadda degan ayaa soo buux dhaafiyay guriga, waxayna walaac xoogan ka muujiyeen xaaladdaasi iyagoo aad uga naxay falkanna. Mid ka mid ah qaraabada wiilka la gowracay oo la hadlay warbaahinta Sinbe ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in aabaha madaxa looga jiray isla mar ahaantana uu xanuunsanaa muddooyinkii la soo dhaafay. Aabe wallaahi kulliba anigu ma aanan joogin, laakiin waa la ii sheegay dhacdada. Laakiin ninka oo wax dilay, wiilkiisa dilay, nin madaxa loogu jiro ahaa, saddex hortee gaar ahaan saanooda. Waan saacadihi gaawa mar uu shaqo ka yimid waaye, sida la sheegay anigu kulliba magaalada waan waxaan soo jiray, shaqaan soo jiray, markaan soo imid haddii aan wareystayna shaqo markaas ka yimid. Wiilka wax dilay abtii waanu ahaa, kan la dilayna abku waan ahaa. Lama dhaweyn banay looma dhaweyn, waa gartay ma jirin gurigu dhexdiisu, gurigu dhexdiisu ahaa. Meeshii ay wax ka dhacaan kulli waa la maqlaan soma haha, waa la helay, waa la helay. Dacad bidaxdu bidaxdu uu ka jaray foota wallaahi kulli dadii badanaa ku sugan, laakiin hadda waa la kala tagay. Wallaahi niyaho waqti waqti wata ninkan muddo ayuu laba toddobaad saddex toddobaad meelahaas turki uu ku jiray asigoo manaa madax sisacay. Saan u raadinayna u raadinayna mar dambe ilaahan baad keena, haddana asigoo socda weyseyni qur-aana la saaray waa dadn ku shaqaysana waa nin degan oo ahaa ninkan. Xataa dad manaa dhalinyarta oo dhalinyarta kale la kaftamaysay inta midna ma ahayn salaadiisu iska dukanaya, nin iska dukanaya ahaa. Falkan ayaa waxaa la sheegay inuu si gaar ah uga dhacay xaafadda Horseed ee magaalada Jawhar, waxaana dhacdada noocaana ay tahay mid naadir ku ah deegaanada Soomaalida ay degan tahay. Bullan ayaa sheegtay in Soomaalilan aysan diyaar u ahayn in wadahadal ay la furto maamulka Puntland. Guddoomiyaha degmada Buucame ee gobolka Sool ee dhinaca Puntland ayaa waxa uu sidoo kale ka warbixiyey xaaladda ammaan ee degmada Buucame ee gobolka Sool oo maalintii shalay ahayd la sheegay inay gudaha u soo galeen militariga Soomaaliland oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka. Inkastoo la sheegay inay saacado kooban gacanta ku hayeen degmada Buucame oo isaga baxeenna, guddoomiyaha degmada oo aan la hadalnay ayaa waxa uu sheegay inaysan wax sida ka taagnayn degmadaasi, isla mar ahaantaana xaaladda ammaan ee degmadaasi ay degan tahay oo ay gacanta ku hayaan ciidamo taabacsan maamulka Puntland. Guddoomiyaha degmada Buucame oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Soomaaliland aysan diyaar u ahayn inay wadahadal la furaan maamulka Puntland, balse waxa uu sheegay in xaggooda ay diyaar u yihiin inay wadahadal la sameeyaan maamulka Puntland. Wuxuu u sababeeyey in Soomaaliland aysan diyaar u ahayn inay wadahadal la furaan oo uu sheegay inay mar walba soo weeraraan ciidamada maamulka Puntland. Dhinaca kale waxa uu sheegay in gobollada Sool iyo Sanaag shacabka ku nool ay taageersan yihiin maamulka Puntland, isla mar ahaantaana ay hoos tagaan. Soomaali waa
سدن كتاغن دغانه كاترسن سول يا سناق ايام دوين كيلا سودا في جي تميسي وحالا جرا دغالا دحمر اي عيدمدا سومالي لان يا كو بودلان كو سو اسكو هيستا دغانه غوبل كا سول يا سناق او مرن او كو جرو وحانا بودلان كل هرا اي شكتي اني هو هذا لا فريسو مامولكا بودل مامولكا سومالي لان انكستو مدخوينه كو خيغنكا او كو هوريميد ارينتاسي مشرحين تاو ترتمي حيلك مدحوينها قل مدوك ايا الدولة دا فدرال كا اوغا ديگي واحيز دابا مارين موسوق ماسوق ايا اللالوش لغو سمايو دورا شادا ما ملكا قل مدوكا محمد عبدالله الشاعر ايا داريني ايا دو وايا هندن بابا وكرو كعيي خلافكا دورا شا ايكا تاگن امقالة دا دو سمر ريب اي حاسمة دا ما ملكا قل مدو ايا كلنا يسوغي يمادين قار كميدا مشرحين تا ما ملكا سي وحيكا سوسارين ورمرتيين war murtiyeed kana ayaa lagu sheegay kulan ay isugu yimaadeen musharaxiintan kuna falanqeeyeen xaaladda murugsan ee galmudug ka taagan isla markaana ku qiimeeyeen natiijadii ka soo baxday baaqyadii iyo codsiyadii musharaxiintu ay horey u gudbiyeen layskana wareystay xal u helida khilaaf ka taagan waxay musharaxiinta dowlad goboleedka galmudug ka soo saareen shirka war murtiyeed ay ka mid yihiin in layska kaashado sidii deegaanada galmudug ay uga dhici lahayd ida hal doorasho iyadoo loo hawlgelayo in la xaliyo khilaafka iyo ismarwaaga wajiyada kala duwan leh ee ka taagan dhusmareeba in ahlu sunna wal jamaaca ay qayb ka ahaato hanaanka iyo habsami u socodka hawlaha doorashada in la sameeyo gudi doorasho cusub kaasoo ay ka midaysan yihiin dhinacyada kala duwan ay doorashadu khuseyso iyadoo si wada ogal ah la iskula meeligaya jadwalka iyo habraaca doorashada in gudoonka baarlamaanka ay suurta geliyaan hanaan xildhibaanada golaha wakiilada galmudug ay musharaxiinta kula kulmi karaan si xor ah iyagoon xildhibaanadu aysan ka baqayn cadaadis iyo cagajugleyn in doorashadu noqoto mid musharaxiinta u siman yihiin kuna dhacdo hanaan daahfuran oo musharaxiinta ololahooda ay xor u yihiin taasoo aysan maamulayn guddiyo ama xubno u ololeeya ama loo yaqaan u ololeynta musharax ka mid ah musharaxiinta in la helo dhinac saddexaad oo kor joogteeya arrimaha doorashada galmudug si looga hortago wax isdabamarin musuqmaasuq laaluushi adeegsi awoodeed musharaxiintu waxay doorashada ka qaybgeli karaan oo keliya marka qodobada sare ku xusan la fuliyo ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ugu dambeyna musharaxiintu waxay soo dhaweeyeen dadaalada xalka loogu raadinayo khilaafka taagan iyagoo dhiirigelinaya si galmudug u hesho maamul midaysan oo lagu wada qanacsan yahay oo meel dhexana la isugu yimaado lana joojiyo fal kasta oo abuuri kara in xaaladdu ay kasii darto waxgaradka galmudug ayaa loogu baaqay in kaalinta dejinta xaaladda iyo xal u helidda ay qaataan musharaxiintan oo kale ah maxamed oo kale ah cabdi axmed cabdi dheere cabdiraxmaan maxamed xuseen odowa cabdulaahi faarax weheliye iyo kamaal guutaale ayaa soo saaray warmurtiyeedkan warmurtiyeedkan ayaa ku soo aaday iyadoo maalmihii u dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa magaalada dhuusamareeb halka magaalada gaalkacyana lagu dhisayo maamul ka duwan kan dhuusamareeb oo isla galmuduga aad baad u mahadsan tahay maxamed cabdulaahi shaacir wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa sheegtay inaan xal loo helin ardaydii ka socotay deegaanada puntland oo aan gelin imtixaanada dugsiyada sare ee soomaaliya cabdicasiis siciid beereed ayaa inoo dheereynaya wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrimaha la xiriira ardayda deegaanada puntland ee aan gelin imtixaanka wasaaradda waxbarashadu ay qaaday sanadii la soo dhaafay isla markaana wasaaradda waxbarashadu waxay sheegtay in weli ay jiraan caqabado hortaagan ardaydaasi oo ugu horreyso hanaanka ay ku heli karaan shahaadada dugsiga sare ee xukuumadda soomaaliya ama wasaaradda waxbarashadu ay bixiso
عبد الله جود أحبر وزير كوزارة وحبر شذا حكومة فدر على كسم عالية أو ربعين تلاها الله يا شقي إن ولي ما ملك بنت لأن أرداد ديجان هذا سيكسه جيدا أيضا أمكن كوا أكسس أهل الدونة أما حل أهل كرا إن إيران شهادة دكسي قصر مدام وتلمام إن إيران حق الهين إسمار كان إيران قلن إتحان كي أي قلن كدوات صدون كن وأرداد وكم إذا أرداد الصوماليين كا وهامد مدى إيران إسمار كان أي قاضي وزارة وحبر شذا حكومة فدر على كسم عالية ما كان واحد سكود عيد لجراهدو أنا ما فهم كارو لكن واحد كوكا رأسي دوناني محوها امتحان كا فصل كلابي توانا جيل تانكيس بنتلان بزوجين جودة أركتي جودة وحوي إن يرهدان امتحان كا نرى قاضنا وزارة دا محوها واحد برشة بحاء محوها أول امتحان كا حجاسنتو مرة من إن وحلو ذاقنو إنا معلومات كأرض الأشجع أنا الحين زاد اسمه قف كأن نوع باسي شهادة سيء أنا الحين كاس معقول معها مرك إن يو اسمه ملان وأنا أنا ونكلية نقلنا رب الإسلام وشهادة كلية بحية معقول معه إن عن هو هبنت لان شهادة سيء إذا شقيس لما إذا متك شقيس يلا نفهم معه وحبنا نسوي صمرني وحبنا عفر جريني حتى إني يجوا على سمان لكن أنا وأنا صبر بعض جريمه ما أقوى حلبة حلو مهلين بنت لأن أي شيء كله أكتر لا إني وما بصوالي إلا من نقدان وامتحان كله جلان وشهادة قاتان لقاطة هدي يجوا أن يسيهن إن فوقها ككواليتي في عين كوا كله si walbaba haatee hadalkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Abdullahi Goodax Barre ayaa ku soo aadaya iyadoo ardayda Soomaaliyeed ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland aysan galin imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya isla markaana ay ka baaqdeen waxna maamulka Puntland sanado dhowr ay qaadeen galitaanka imtixaanka shahaadiga oo dawladda federaalka Soomaaliya wasaaradda waxbarashadu ay qaado taa oo caqabad ku noqotay kumanaan kun oo kamid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Puntland sida ay ku heli lahaayeen shahaadada dawladda maadaama wasiirku uu sheegay inaysan xaq u lahayn in la rasmo arday fariisatay imtixaanka shahaadiga ay wasaaradda waxbarashadu qaaday isla markaana aysan suuragal ahayn in ayagu imtixaanka aan gelin ay helaan shahaadada taasina ay caqabad ku noqon doonto si wadashada waxbarashada heerarka kala duwan madaxweynaha maamulka Puntland ayaa urgobaleedka igad ka dalbaday in ay wada shaqeeyaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ku sugan magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya ayaa waxa uu kula laqaatay wakiilka urgobaleedka igad Maxamed Cali Gunyo oo kulankooda waxay uga wada hadleen wada shaqeynta labada dhinac xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale in Puntland laga taageero arrimaha amniga dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta guud hadalkan wuxuu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ku sugnaa magaalada Nairobi waxaana kulamo kala duwan la qaatay safiirada wadamada caalamka isagoo kala hadlay xaaladda amaan ee deegaanada Puntland iyo doorashada la filayo in 2022 ay ka dhacdo Soomaaliya halka wararkaasi subaxnimaad kala socotaan way idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho imikana wararkii dibadda dhulgariir qasaare kala duwan geystay oo ku dhiftay qaybo ka mid ah dalka Turkiga dhulgariir xoogan ayaa ku dhiftay qaybo ka mid ah dalka Turkiga dhulgariirkan oo cabirkiisu yahay 6.8 ayaa ku dhiftay qaybo ka mid ah bariga dalka Turkiga gaar ahaan degmada lagu magacaabo Gezina oo ka tirsan gobolka Elazin oo dhacda bariga dalka Turkiga waxaana dhulgariirkan la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen ugu yaraan 18 qofood halka dhaawacyo ay ka soo gaareen in ka badan 553 qofood waxaana dadka dhaawacmay saameyn ku yeeshay burburka dhismayaasha waaweyn ee ku yaala gobolka Elazin ee bariga dalka Turkiga boqolal qofood ayaa noqday hoy la'aan kadib markii ay burbureen guryahoodii isla mar ahaantaana uu saameyn xoogan ku yeeshay dhulgariirka ku dhiftay bariga dalka Turkiga ugu yaraan 30 qofood ayaa la aaminsan yahay inay ku dhibaatoobayaan isla markaana ay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay ee ku yaala degmada Gezin oo ka tirsan gobolka Alazin oo dhacda bariga dalka Turkiga sida uu warbaahinta u xaqiijiyay wasiirka arrimaha gudaha Turkiga ninka lagu magacaabo Suleyman Soylu.